Barasabka gobolka Gibley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa hoteelka Booq ee magaalada Gibley maanta shir uga furay gudoomiyasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gibley iyo qaar ka mid ah isku duwayaasha gobolka. Shirkaasi oo lagaga hadli doono sidii loo horumarin lahaa degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gibley loona gaarsiin lahaa mashaariicda horumarineed ee bixiso xukuumadda garwadeenka ka yahay Mudane Biixi ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn kulankaasi furay. Barasabka gobolka Gibley Maxamed Cismaan Xaaji أحمد أو كور بيعي وتجدد كلن كان. إن استدواياش كلا دوان رنتي يجونا كسوق قريب جلاي يقدمي أو برشدة يقبل كا استدواها عافيمات كا استدواها رمها شقادة هي رمها برشدة استدواها دجان كا خاص لوجود هذا الشيء يا مامل كا دجمة والبه دي أي نقول هاي حق هذا خاص هر نمبر 23 بعد جايا إن دجمة والبه أي خواسته که صادسته و ایلو ریخته، این ادغیه ده عیوب به هنیهن بلشده، هدی این قول های دو حبرش ده آخرنتی اینترمیلیر که یه ایلمنتریگ لوا دباه، عفیمات که بیه، لایر که و دوین که اسکارسین تا، این وحیال ها ادغیه بلشده لوا قبلا رو این خواست لوسی داده چیو، آخرنتی این نقدان ادغیه گرا من طوله من دجمو إلا هير قبل واحد سوحرنا النقدان إن ما ملكنا وحقوق حقوق روح بدن جاي إن هدي أي نقول هاي وزارة ده هي هدي أي نقول هاي قبل ده هي هدي أي نقول هاي دجمو ينكا هي هدي أي نقول هاي تويلة ده إن أي سوحرنا هذا سي أي نقطة هاوشو هاول وضع صعته أو هنتي لنا عوض صعته سيدو برصاب كوبا سيدو أوفيشال كاوي نوقف فري شركان ما أنت شركان إنه هلكن كفرني أو برصاب كوي نوقف فري waa shir hawleed hal maalin socon doona oo ay noogu tala galay in la isu duba rido ama kor loogu qaado runtii ay iska xogaal wareysan doonaan wixii qabsoomay iyo waxa qorsheysan iyo qolo walba halka ay runtii ku jiraan iyo hawlaha sida u wadaan si runtii kor loogu qaado hawsha maamul daadejinta ee ka warqabtaan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka socoto oo ah siyaasad ay qaadatay dawladda Soomaaliland. Maanta annaga farxad weyn bay noo tahay. Ilmaha hooyad marka ay dhasho naaska ku duuda way barbaarisaa muddo ay dhaqaalaysa. Annagu degmooyinkii ay degmada Gabil dhashay ayaanu ka soo jeednay. Aynu isugu nimaadno inagoo ah hawlwadeenkii ka shaqeynayay gobolka Gabiley ee wasaaradaha iyo hay'adaha iyo madaxdiiba u dhan waa tallaabo aad iyo aad u qiimo badan, waa tallaabo loo baahan yahay, waa tallaabo lagaga tashanayo waxa aynu dalkan u qabanayno. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Sab TV, Gabley.